kasta oo qaadku saameyn xoogan oo dhinac kasta ku yeeshay guud ahaan deegaanada ay degtay ummada Soomaalidu haddana uu ku kala duwan yahay miyiga iyo magaalada tuulada Balle Axmed waxay ka tirsan tahay gobolka Muradjeex waxaana 70 km dhinaca koonfur bari kaga beegan tahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxay ka mid tahay tuulooyinka uu qaadku sida weyn u aafeeyay una waxyeeleeyay dad iyo dunyaba waxa uu maraya heer xoolihiis ka daayo oo dhirtii galaaftay maran todobaadkan safar ku tagay tuuladaas ayaa waxaan halka kula kulmay qaar ka mid ah dadka ku nool Balle Axmed kuwaas oo siyaabo kala gadisan uga hadlay waxyeelada qaadka halka ay jiraan dad difaacay oo qaadka ka ganacsada Farxaan Ismaan Axmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool deegaanada miyiga ee Balle Axmed wuxuu ka hadlayaa dhibta uu qaadku ku hayo meeshan horta qaadku ugu nagu waalay dabada markii xoolaha aan ku dhameynay waxaan u soo degsanay dhirtii inaan marino 350 kun oo kiish ayaanu aniga iyo intaa dee ila mid ee dhalinyaradii ayaanu dee ku cunaa sanadkiiba oo na kun uga xaadiray markaa xoolaha iska daayo adigu dhirtii ilaahay saaray ayuu nala galay dee markaa waxaan doonaynaa sidii aanu isaga deyn lahayn ee magaraysaan uga talaasin lahayn ayaanu u fikirnaa imaka waxa arrintan ganafka ku dhuftay maxamuud xandulle aadan oo ka mid ah dadka ku iibiyay qaadka Balle Axmed niman karo ku warameyna wallahi warkooda anigu ma jecelin nimanka ee qaadka iibiya ma jecelin warka haddii suuqayga mid ay xidhayaan marka hadda loo baahnaado baa mushare suuqaaga la ceebeeyo ceebeen baan u aragnaa oo nimanka qaadka cunaa odayga koofiyada leeyba ka mid oo waadayaasha caqiibada leh waa madaxda beesha weeyaan soomaad garan arrimaha lagu kala dejiya guddi baa ka dhisan gudoomiye leedahay maqsin baa u kareysan halkaa haddii aanay raggaasay halkaa aanay fadhin oo qaadka cunayn maxamed xandulle waxaan weydiinay inay sabab u yihiin dad badan oo qaadka ku saaqiday islamarkaana waqtigoodii lumiyey may uminihiin anagu anagu waxaan leenahay maalintii inta dimataan u qeyshaan asrkana xoolaa doona kasaaqidka sii suu saaqidii maaha qaadku ma haysto wadhalinkiisa kaa laakiin ninka qayelaya xoolihiisana ka shaqaynaya intuu iska qaylo maalintii ayuu casirka qabanayaa reerkiisiyo haddaa lagu leeyahay xooluhu soo xareeya geelu soo xareynaya reerku geela la siiyaa ninkaas wani soo jeeda kasaaqidka hargeysa baa ka baxaa kuwa gidaarada seexda meelahana waa jaban qaar xaabad u shidoon dad iyo xoolo toona ahayd Farxaan Ismaal mar kale wuxuu tafaasiil ka bixinayaa waqtigii uu qaadka bilaabay hantidii kaga baxday cunista qaadka iyo saameynta uu qaadku ku yeeshay dadka deegaanka ku nool imisa sanadood aad u qayliseen anuu waxaan qayliyay 20 sanadood hadda astaraabul maanta xisaabi imisa geel imisa ari aad yaran lahayd tii aad qayliyay lahayd ee ilaahay baa qiyaasanta aniga imi qiyaastay waa dhaaftay ba qiyaastay waa ka baxday ba aniga marka imika odayaasha dhaqanka dee jooga meesha muusaha iyo kamid ah ragii bulwada deena baray dee waa ka adarkayso kowde lafiga ka soo baxay dee marka waxaan doonaynaa ilaahay baan u dee ka magan galeynaa magaraysa qasaaraha intii horna ilaahay dambi baan ku jiray naga dhaaf dee marka muslimiinta waxaan anagu leeyahay wadadii inaanu imika wanaagsaneyd ku noqono ayaan kula talinayaa walaal balka war waxay imika xagga deegaanka xoolaha iyo baltaayadana dee deegaanka kiilo 100 neef lahaa dee kunta neef buu ka yaa 100 kale qaad buu siisto inta kale dee adigu intaanan markaa horta aanay nagama dhamaan waan wali ladanay sidaa waan ku ladanay xagga markaad eegto dee imikana waa ma garanaysa wixii kula dad ka soo noqoto waad ka soo kaban doonto maxamuud cabdi meegaag waa nin waayeel ah oo ku nool tuulada Balle Axmed waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sababtii ku kaliftay inuu qaadka iska daayo iyo xilligii cunista qaadka uu joojiyey waxaan kuu sheegay qaadka maalintii iigu darayd 15 baan ku cuna saddex iyo sideetankii maalintaas isqadiijaa iska hadloo yahaysato baan arkay oo igu kaliftay markaan waxa iga cuno inuu wax dadka u dhici doono marka waxa iga cuno waxa dadka olay haysto qadiitay iska hadlay haysto maalintaasan go'aan gaaray waan iska daay umana noqon maxaad markaa kula talinaysaa dadka waxaan kula talinayaa mid miyi iyo mid magaalaba in qaadka la iska daayo markaa maxay lagu bedelo oo lagu bedelo arsaaqdii ilaahay soo baneeyay xalaash ayde dhalinyarada ku nool deegaanka Balle Axmed ayaa ku hawlan sidii ay qaadka u joojin lahaayeen waxa arintan ka hadlaya Farxaan Cusmaan tirnaa inaanu ka baxno badiisa oo nolosha wanaagsan
هراي أنا كتيري أنا دين ثاني حوالين أدق بيحي أنا كسي هاي هني أنا سيفا دمان دين أنا دبكة نقطة وتدا يدي عادي جاي مركي أنا دبكة القصة ميني وحن وجاني إن أنا دت كنوا الديجا ندمي يجو أنا هلين وعي جلين حوجن والله حدا خطرها كردوان إكو جدا من عنستا أما استعمال كقاتك وإم كمرية مل خطره